gudoomiyaha xisbiga wadani ahna musharaxa madaxweyne xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo saraakiil ka tirsan hoggaanka sare xisbiga wadani ayaa habeenkii xalay toole magaalada berbera kaga qayb galay madaxda xisbiga wadani ku soo bandhigayay 200 musharax oo u taagan doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada gobolka saaxil iyo doorashada golaha deegaanka ee labada degmo doorasho ee berbera iyo waxaana ugu horreyntiiba munaasibaddaasi ka hadlay odayaasha dhaqanka ee gobolka saaxil kuwaasoo soo xulay musharaxiintan matali doona xisbiga wadani soo galeen oo ay ku soo biireen ama ay ka mid noqdeen xisbi bulshada inteeda badan runtii haysta xisbi ku suntan dimuqraadiyadda xisbi runtii uu hogaaminayo hogaamiyahayna arrimaheennu gacanta ilaahay bay ku jiraan ilaahay baa tala saaranaysaan cidda soo baxda cidda soo baxo dardaari wey cidda soo baxda ilaahay baa soo saaray haddii kulligeen baa aynu sa tagnoosnahaa qof soo saara aan ilaahay soo saarin ma soo saari karo haddaynu kulligeen isu tagnoosnahaa qof ridana ma ridi karo waayo ilaahay agtiisa aynu ka sii jirano waxaan qadar meel yaalla weeye golaha wakiilada ayaa la hadlayaa sidii uu xildhibaan cabdiraxmaan sheegay waxa weeye waxa laydiin doortay gobolkan horumarintiisa in aa ka shaqaysaan oo aa maxaan dhahayay wixii ka maqan iyo wixii uu haystaba aa u doodaan qaar ka mid a musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee matali doona xisbiga wadani iyo mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan xisbiga wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay gobolka iyo degmadaba isbeddel weyn ka samayn doonaan waxaan ku soo ururinayaa maadaama wakhtiga la koobay oo mawduucu uu kooban yahay waxa la yidhi goor gaaban ereged kooba ereged gaabane waxa weeyaan waxaanu idinka fadhinaa shacabweynaha reer saaxil idinkoo aad iyo aad u mahadsan codkiina saaxiibadayna waa ilamadoo iyagaa nafkooda ku hadlayaa waxaad tihiin gobolka leh bad berri macdan buuro beero durdur wax walba leh haddana waxaan doonayaa inaad xasuusiyo inaynu ugu saboolsan nahay dadkeennuna ugu saboolsan yahay waxaa keliya oo wax lagaga qaban karaana ay tahay innaga oo isbeddel dhab ah ka dhalina gobolka isbeddelka ka dhasha gobolka waa isbeddel soomaaliland oo dhan ka dhalanaya waxaan ku dardaarmayaa oo leeyahay nimanka wakiilada aanu wada u sharaxannahay war waa inaynu taariikhda soomaaliland wax ka beddelaa waa inaynu wax ka beddelaa gobol aad u nasiib badan baynu ka soo jeednaa gobol khayraadkiisii laynu ka soo jeednaa gobol wakhtigii iminka bidhihiisa la guran lahaa waxaan leeyahay berbera aad bay isha wadani idiin soo eegaysaa markaynu xisaabtanaynu doorashadii hore ku xisaabtanno boqolaal kunoo intan ka badan baad ku soo baxdeen haddana waxba idinkamaanaan liqin waxaanu doonaynaa doorkan ina tii iska maydhaano xildhibaanada halkaa ku taxanee gole deegaan leh ee harberbera leh ee sheekh leh iyo kuwa baarmanka baarlamankaba intaba inaad soo saartaanood maanta noo hiilisaanoo tii hore naga maydhaan waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa raggaas soo xusheen oo ah rag matalaya qaranka oo golo weyn tagaya oo idin matalaya idinka laakiinse hawshii kala badh bay maraysaa oo waxay maraysaa haddaa raggaa wacan soo xusheen inaad ku dartaan inaad soo saartaan in isbeddelka dalka ka dhici doono haddii ilaahay ka dhigo wadani madaxtooyada uu qabsan doonaaye tiigaadyada hilaacda sidii suldaanku sheegay ilaahay baa wax soo saaran laakiin sida ifafaalaha muuqda tiigaadyada hilaacda inaydan tiigaadaa ka hadhin reer berberow oo aad murashaxa gobolkiina ka soo jeedaa ee cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi aad doorataan waxaan idinku bishaaraynayaa inaad heli doontaan isbeddel dhaba oo uu ku tiigaado gobolka saaxil iyo guud ahaan jamhuuriyadda soomaaliland wadaamiyanu xisbiga dhallinyarta ee waxaa caddaynaya 20 inta ugu badan waa dhallinyar marka waa siyaasaddu musharax u qaatay ahna gudoomiyaha xisbiga cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi waana quruxda soomaaliland marka
aad waxaan ugu faraxsanahay in rag badan aan saaxiibnahay musharaxiyihiin oo xildhibaanada waa inimadiinnii insha allah beritana heer qaran iyo heer degmaba mustaqbal fiican ayay samaynayaan oo yacniga ay gobolka iyo degmadaba waxbay u qabanayaan insha allah dee guushooduna dee waxay ku jirtaa dee guusha wadani insha allah orsoocaynka maaha soo dadaali maysaan dee sankanka labaadna waxay idiin sharaxan cabdiraxmaan baa idiin sharaxan oo gobolka saaxil ka soo jeeda iyo degmada berbere soo codka sii maysaan gudoomiyaha xisbiga wadane ahna musharaxa madaxweyne xisbiga cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo gunaanadkii madasha ka hadlay ayaa la dardaarmay musharaxiinta waxaanu sheegay in mudanayaasha golaha wakiilada ee ka tartami doona lixda gobol ee somalilan ay dhowaan u furi doonaan kulan tala isweydaarsiya farxad weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo shaacinta musharaxiinta gobolka saaxil golaha wakiilada golaha deegaanka berbera golaha deegaanka sheekh waxaan u rajaynayaa dhammaan xildhibaanada aynu soo sharaxnay in ilaahay hawsha ay ku jiraan u fududeeyo hawshan waayaarag baan u ahay 2005 waxaan iska sharaxay golaha wakiilada gobolka saaxil waxaan markaa noqday xildhibaankii ugu codka badnaa imakana waxaa filaya inay sucaad ugu cod badnaan doonto haddii alla ka dhigo inta kale ee xildhibaanadana dhammaantood hadday yihiin wakiilada iyo hadday yihiin deegaanadaba waxaan ilaahay uga baryayaa in ilaahay guusha doorashadu waa tartan waxaynu la tartamaynaa xisaabta kale ee qaranka waxaanu rajaynaynaa kuna kalsoonnahay inaynu tartanka si wanaagsan uga qayb galno guushana helno haddii ilaahay ka dhigo nasl xsalabaa sidee telefishinka ariel berbera